waxay indhaha bulshada Hargeysa aad u soo jiidatay sidii dawladda hoose magaalada Hargeysa u maareysay culayskii weynaa ee kaga yimid gubashada suuqii Hargeysa gurmadka iyo dhisida suuqa iyo waliba joogteynta shaqooyinkii dawladda hoose laga filayay sida dhisida wadooyinka adeegyada dhulka iyo waliba nadaafada saacaddu waa 4:00 habeenimo waa waqtigii suxuurta halkanina waxa ka socota shaqo ah dhisida wado cusub oo laamiya xaafadani oo ay wado xumo weyn haysay ayaa markii koowaad yeelanaysa wado casri ah oo isku xiraysa laamida Koodbuur iyo 150ka waxaanu joognaa wadada wado ka mid ah wadooyinka degmada Ibraahim Koodbuur oo isku xiraysa wadadii road number 1 iyo road number 2 iyo wadada 150ka marka facebook koowaad waxa weeyaan isku xirka 150ka iyo wadadan Koodbuur hormarta facebook labaadna waxa weeyaan in la dayactiro oo la dhameystiro ilaa iyo road number 1 kii banidu ku hambalyeynayna ilaa maalinta bilowday ilaa maanta ilaa saacadaas oo saq dhaxaa waan garab taaganahay hadan odeysha xafadanahay aad iyo aadna wad ugu mahadsantiin hawl qaran baad ayaad gudateen wadadani waxa ay ka mid tahay 8 wado ay dawladda hoose Hargeysa si isku mar ah uga wado magaalada Hargeysa waqtigani lagu guda jiray gurmadka suuqa waaheen caawa waxaynu ku suganahay oo inu noo dhameystirmaysa wadadii isku xidheysay qolyokotoka iyo saldhig Ibraahim Koodbuur wadadii u dhaxaysay waa wado aan hore loo samaynin oo weligeed aan de wado laami aanay noqonin ise annagoo ka duuleyna isu socodka magaalada iyo yaraynta saxmadda magaalada waxaanu caawa Ilaahay fadligiisa inoo suurto gashay in wadadaasi noo dhameystiranto ma ilaabayno shaqadii maalinlaha ahayd inoo haynay dawladda hoose naga mashquulin maayo suuqa waa asma weyn ama waa dhibaato weyn inagu soo korodhay insha allahu tacaala waa ka soo kabanaynaa hal ku dhigayg waxa weeye gacantaana waxaanu ku haynaynaa horumarka caasimadda iyo bilcinteeda gacanta kalena waa sabata bixinta iyo dejinta iyo soo kabashada suuqa waaheen dhinaca kale waxaa gabagabo maraya nadiifinta suuqa waaheen iyadoo ay barbar socoto kaalmaynta ganacsatadii ku xoola waayay dabkii horaantii bishani iyo abuurista suuqyo ku meel gaara waa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi CBA TV Hargeysa.